وأفر لباتن كبيش شنات سنة لباتن كوبي لباتن وحنا عمر جوح قد بضع ذن إن كوجه إن نورك الدنيا وحاكم النقانية هول قال قرش السنة وعيد مدى أمان كوي كسم أيان دك مدى جوهر يا حرونت قبل كشبه لذا دحه دي لقوا قال إن الشعب شيء لقى شنا أما قبيل وين هنقط وأقدم يا شما ملاذ جل مدوق يبون تلان أو أمر رضو اللي جيدت كشعب كاي يكون دقن مجرد قال كعيو دك مدى جل الأقصي حالة ذا جيا لقسو الشيء يا حلي هل كاسف تهذا هاي كب حين مامولك قبل كبنادر نحسر رسمي عيا لوجد دافري امتحانات كشهادة جاه فصل كسديدات وزير كمالية حكومة الصومالية توبر أيو أفري شغالها وزاردة وحي أكينا يان علماده إن قو آمد الدور شوينك قار كميد علماده الصومالية دو شر جرايد كو قبطين مقدشانة ورس حافظيات كاسا يي سو سارين مرايكن كان وحاو شاقي إن حيرات دانك دقالها وكسو الرغة يو إتوبيا وررك عياري إلا عياري كو عدو كو بدا عكتا إيه سيتي أو كو قولي سيتي وريالك بريمير ليغا قد بدا سيو كو وكلايا ندن كو قوهينا marka la soo noqdo wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa howlgallo ciidamada amniga ay ka sameeyeen degmada Jowhar ee xarunta dawlad goboleedkan ee Shabeelle howlgalladu ayaa ahaa kuwa loogu gol lahaa in lagu xaqiijiyo amniga waxana inta uu socday ciidamadu ay baareen dadka iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee kuwa xamuulka qaada iyo kuwa raaxada mootooyinka laba lugaadleed ee loo yaqaan Fekonto ayaa qayb ka ahaa inta howlgallada ay socdeen waxyaabaha la baareeyay sidaasi oo kale mootooyinka bajajta loo yaqaan ayaa iyagana qayb ka ahayd waxyaabaha baaritaanada lagu sameeyay taliyaha ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad Xabiib ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan dadkana ay ka helaan xog dhab ah si ay markaas u xaqiijiyaan amnigana howlgalladaasi ay ku dhaqaaqaan waana socod doonta shaqada diilay subhanahu wa ta'ala karaan insha Allah ciidanku markasta ay howlgal galaan waxa jira waxyaabo amniga ka soo horjeeda ama falal amniga amni darro ah oo ay la kulmaan nooc walba noqdaan ayagana waxa la horkeenaa markaas ama la soo qabtaa qolada markaas ay wada iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo waxa keenna saldhigyada iyo meelaha waxa waye loogu talagalay wixii baaritaanana wixii ay dib loo sameeyaan waxa ka dhahayso wada shaqeyn aad iyo aad u fiican waa taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad gaar ahaan qaybta gobolka Shabeelada Dhexe oo kaasi ahaa gaalkacyo waxa lagu qabtay shir looga hadlay arrimo dhowr ah oo markaas ay ka mid yihiin xaaladda amni ee deegaanada dawlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland gaar ahaan magaalada Gaalkacyo gudoomiyasha labada dhinac ee gobolka Mudug ayaa ka qayb galay waxaana laga soo saaray war saxaafadeed ku qotoma oo ay kaga hadlayeen arrimo dhowr ah hadsay yeeshee waxaynu ka hormarinaa gudoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo iyagu dadka shacabka ah ee halkaas ku dhaqan amro dul dhigay in aysan socon karin bajaaj aan taari galahayn gobolka Mudug degmada Gaalkacyo dhinac walba saacadda ay shaqeysan kartaa waxay ku egtahay laba saacadoodna bajaajkii ka dambeeyay oo lagu qabto amniga waa u fasax waa tilaab aan laga qaadaya hadhow qof walba moogaan horan dilka la heshiinayo shaab hadda heshiis la galayow khalad baad ku jirtaa shaab waxa lagu heshiin karaa oo kaliya inuu yiraahdo waa toobad keenay waa soo galaya dambigaan galay ha layga cafiyo dadkayga baan ku soo noqonaya xiriirka kaliya shaab lala yeeran karo waa intaas ciddii lagu ogaaday in shaab heshiis la gashana ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqotee waxay noogu calaamadsanaan inay shabaab yihiin gudoomiyasha gobolka Mudug dhinaca Puntland iyo Galmudug ayaa kuwaasi ahaayeen Muqdisho waxaa ka dhacay barnaamij looga soo horjeeday xukun maxkamadeed oo ka dhacay maamulkaasi Puntland kaasi oo ahaa nageeye qanjay oo lagu riday dil toogasho ah kaasi oo la sheegay in wax cadeyn ah maxkamada aan la horkeenin arintaasina ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafada Manapolio iyo ehelada ninkaasi lagu magacaabo nageeye oo xukunkaasi dilka ah lagu riday shaasha ayaa Muqdisho ka soo warramay waa isu soo bax ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka xaafada Manapolio iyo ehelada nageeye Muuse Macow oo dhowaan maxkamad military oo ku taala Puntland ay ku xukuntay dil toogasho iyada oo lala xiriirinayo kamid ah hanshiyaha Al-Shabaab waxay shantaas ku xukuntay nin dil toogasho nageeye waxaa loo haystaa dilka afar ruux oo reer Gaalkacyo ah mana jirin cadeymo maxkamadda la horkeenay oo qeexaya dilalka lagu eedeeyay
sida lagu soo bandhigay barnaamij afmeer la yiraahdo oo amarka baahintiisa ay leedahay maxkamadaas mana jirin wax howlgal amni ah oo lagu soo qabtay nageeye waxaase loogu tagay isaga oo hilib ku iibinaya kawaanka hilibka ee magaalada Gaalkacyo halkaas oo uu ka shaqeynayay waxana intaas dheer in dilalka qaar markii ay dhacayeen uu sanba ku sugnayn Gaalkacyo ee uu kala joogay Muqdisho Boosaaso iyo Saudi Arabia oo ugu dambeyn laga soo tarxiilay sida uu sharaxayo waaniye Muuse Macow oo ah nin ay wada dhasheen nageeye waxaan halkan ka cadeynayaa inay dhihiin 2009ka dawladda Puntland ay ku eedeysay nageeyo inuu ku biiray shabaabka 2009ka nageeyo wuxuu jiray Boosaaso 2009ka gabagabadeeda wuxuu igu yimid ceelasha anigoo ceelasha qax ku ah oo aan ka qaxnay Manabolio meesha hadda aan taagnahay ayaan ka qaxnay anigoo ceelasha u qaxnay 2009ka wuxuu igu yimid nageeyo ceelasha anigoo meesha ku haysta harqaan gabararta aan harqaan ku shaqeysto harqaanka ka shaqeysanayna anii nageeyo ilaa 2010 wuxuu ku guursaday meeshaas gabar uu ku guursaday magaceeda la dhahay Aamina Weheliye 2012 ayaan xamar u soo noqonay wuxuu degay gurigeena guriga ka soo horjeedo degay gabar ayaa maas loogu dhalay haye arintaas qodobka ay ku sheegeen 2009ka oo ku biiray shabaabka waa been shabaabna kuma biirin shabaabna shaqo kuma lihin middeeda kale waxay ku sheegeen 2016 inuu nageeyay nin dilay 2016 nageeyay wuxuu joogay Muqdisho 2016 gabagabadeeda wuxuu u tahriibay Saudiya 2016 ilaa 2017 wuxuu la joogay Saudiya markii la dooranayay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii la dooranayay Saudiya ayuu joogay 2017 bisha 4 ayaa la soo tarxiilay nageeyay wuxuu imaaday Muqdisho 2014 gabadhii oo Saudi la joogay oo walaashay ahayd ayaa guri waxay ka gadatay kaaraan gurigaas ayaa isla dhiseen nageeyay asigoo gurigaas ka ah waardiyaha guriga anna holqodeynta gurigaan ahaa warkaan ay ku sheegeen waa baadil nageeyay shabaab ma ahan shabaabna ma naqanin waligiisna ma naqan haduu nageeyay shabaab ahaa lahaa aniga hadda koor Muqdisho anoo joogo 6 nin ayaa i baangadeysay baangado 7 meel ay iga dhacday baangado waxay ahayd waqtigaas 2019ka ahayd nigaa hadoo shabaab ahaa gacan ee gardarna idisha do shabaab ahaa maalintaas ayuu wax qaban lahaa warkaan gacanteedana waatana waa dhaawac asaa gaaray madaxa waa iga dhacay garbaha kuli waa iga dhacay nigaa hadoo markaas shabaab ahaa shabaab ayuu wax igu qaban lahaa anagana waxa arintaas shabaab shaqo kuma lihin shabaabna ma gelin dawladana ma gelin dadka xaafado dhan weyn ay qaanaan marka arintaas waxaan ka rabnaa dawladda Puntland waxaan ka rabnaa warcad ya cadaaladan ka rabnaa anaga xaq aan dooneyna ilaahan xaq bixiyo ya maanta waa adduunyo biri waa aakhira haddaad maanta shar adduunyo oo iyo awood noogu tashanaysan biri ayaad ka tashan doonaa laakiin waxaan haynaa aan u dhaaranaynaa aan kutub u haynaa nageeyay inoo shabaab ahayn weligiisna noqonin weligiisna gelin shabaab hadoo nageeyay rabay 2012 oo inta joogo oo shabaab oo gali lahaa qaar ka mid ah dadka xaafadda Manabolio iyo ehelkiisa ayaa dalbanaya cadaalad helidda nageeyay xaafaddan deganahay ilmaha Muuse gaanaan ka soo horjeeda Muuse Maxamed Mucuub Muuse Maxamed sawiraa dhahaa waani nageeyay Muuse guriga irideeda lagu dhalay 2012 gurigeeda gabad loogu dhalo deganay shabaabna kuma maqal kumana arag waxa uu ahay rabbiga og laakiin been inay tahay aan niyeysan ahaani madaxweynaha waxa ka codsayna inuu noo soo deeyo halkeen inaa lagu xirta meesha gardaro waa oo micno daro loo haysto walaalnimada muslimnimada saan ma qabto ma aha muslimnimada saan haddaa muslimnimada wax ka ogtiin walaalkeena noo soo deeya maanta adduunyo waa biri aan qiro waaye xoog ilaahay leh amiirnimo ilaaha iskale dowladda Puntland shacabka Puntland dhammaan inta muslimiin oo soomaali ah waxaan ka cusanayaa walaalkeen inaan la soo deeyo dambi ma lahan waxa ma lahan shaqo kuma lihin afaaraas ma gali karno heerkan ka dhalan iyo heerkan macal xasana lagu yahay waa wada taqaaniin waa ogtihiin been huweysa manihin walaalkeen xoogaa lagu haystaa cadaalad daraa lagu haystaa xaqi walaalkay haleekeeno nimaa dambi lahayn oo shaqaysata ah wuxuu ku nool ah oo la yaqaano oo suuq shaqaysanay inaa qabato wax ku rido waa qabriya lagu gelina oo 2 mitr lagu gelina su'aashii aday ku taalaa ninka taliyaha u jeedaa oo miltariga oo ka hadlay oo xukunka beenka ku oogay walaalkay nageeyay Muuse Macow 2 mitr lagu gelinayaa arintan waa arin baadil ah
عدالة لوباية إلهي العدالة كلينا وح ذنبي أشغله هنا ماله ترى نسألهم ولا يخان نجد جريو حتى كيم بدوه شباب يوسقون شباب وسقوا ماله هبو بنتلان وحلقوا إيديه هنا يسكحيرتو دتك كسو جيدا كونفورت الصومالية قارهان جريرتا مركي أي دعان فللي دكوه أمانكا وحنا حبسية بنتلان بوحدة فيي دت جريرة أو أن لقو قبن هولقل بل سلقل صوب حي قريه هودا كواس الله هايستو دلال إيه بمبوين لطوري وحنا سيدا عان كاعد عبا إن مركا حكونا دلال لقو فوليو دات كجرير تاه سندا كدب لقوغادو إنا إيجيستين دنبيغاز دات ديغان كاه كاس وان انت بغن مر لبات عديميه سلا صوب بندقين بل سي دوان برامش كاف مير أيا باهيي نين لقونا نيسو دلاغي إسبورتيغا كاس او شيغان ايا dilal dhowr ah oo gaalkacyo ka dhacay kuwaas oo ay xusid mudan tahay in qaybtood loo maxkamadeeyay dad jareer ah ehelada nageeye muuse macow iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafada manabolio ayaa dawladda puntland ka codsaday inay xurriyadiisa dib u siiyaan nageeye oo dhawaan maxkamad military oo ku taala Puntland ay ku xukuntay dil toogasho iyada oo loo haysto inuu ka tirsan yahay al-shabaab waxay saadeeyeen ehelka iyo dadka deganaa xaafada inuu san shaqo ku lahayn Cabdi Shukur Shaasha warbaahinta City Muqdisho aadaad u maasan tahay Shaasha degmada Jalalqsi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa laga soo sheegay inay ka jirto xaalad bani aadanimo oo ay sababtay fatahaada wabiga Shabeelle halkaas uu ka sameeyay xiliban ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka ee Shabeelle laguna magacaabo xiliban maxamuud ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jirta gobolka Hiiraan ay sii kordhayso isla markaana ay sababtay fatahaada wabiga Shabeelle dadka qaarkiis ayaa sheegay in hore xoolo dhaqato ay u ahaayeen haddii ase yeeshay xoolahi markay ka ilaadeen ama ay ka dhamaadeen beerta cab ay galeen ase yeeshay beerihii hadana ay ka qaadeen biyaha waxaana uu baaq u diray dawladda Soomaaliya maamulka Shabeelle ee heedaha gacanta ka geysan kara in arintaas laga samato biixiyo dadka dhibaatooyinka ku wajahaya qaybaha ka mid ah gobolka Hiiraan degmada Jalalqsi beerihii inay ka gooyeen oo 10 iyo 2 tuulo ee biyaha ay qabsadeen oo raashig hadda guriyo leeyma soo sheegin laakiin beerihii dalagii ku yaalay inay la tageen oo ay u baahiyeen sisiyeeri ay u baahiyeen marakanayo ay marakanayo sisiyeer waa isla meeshii ay u baahiyeen ay kaniin u baahiyeen abuur ay u baahiyeen galley u baahiyeen sisin u baahiyeen digir u baahiyeen wax ay ku baahay xoolana ay hore ay u dhamaadeen oo beeri lagu beeri ay go'een waxaan ka codsanayaa dawladda federaalka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa waxaan ka codsanayaa degmada Jalalqsi gobolka Hiiraan in la la gaaro macaawilo oo dadkaas ay dalagu beeri ay dalagii ay ku dhigtaan haday loo dhiibin biyo hortooda ay beeri hortooda ay ku ajagaayeen waxay hayaan male waa xiliban maxamuud colaad ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya dhibaatooyinka ka taagan gobolka Hiiraan ee fatahaadu ay saameysay marka hadii aanu eegno gobolka Banaadir imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalka 8aad ayaa laga daahfuray gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shikeeti ayaa ardayda kula dardaarantay in ay markaasii waajibaadkooda si sax ah u gutaan waxaana ardayda imtixaanka galeysa ay ku sheegtay 2688 ka mid ah ardaydaasina waa ardayda qabta baahiyaha gaarka ah sida ay sheegtay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir Basma Caamir Shikeeti dhanka kalena wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardayda inay waajibaadkooda gutaan ase yeeshay Basma Caamir Shikeeti ayaa halkaas ka hadashay 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa ardayda fariisaneysa marka sida uu agaasimaha guud uu sheegay 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanaayo 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahida gaarka ah oo sanadkaaniiti kow uu u suurta galay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska 8aad culimada Soomaaliyeed shir jiraayd ay ku qabteen kaasi oo lagu taageerayay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka oga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho war saxaafadeedkan ayaa laga soo saaray oo qaybo ka mid ah aan ka soo qaadanay waxa ay bogaadinayaan soona dhaweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble waxayna rabbi uga baryayaan inuu shirku guuleysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda soomaaliyeed u aydo kuna farxdo lambar labo
وحاي علمادو حسوسينيان مدحدة سياسة ده أماندة علوس وعلمادة الصوماليات أو الشركة سجرائد مقدشة كوغبتي وكواسيا هايين مريكن كواحو الشيغين عنا قبتين لنكا نقالها وكسور رغا يوتوبيا كدب دقالكي كرد عاي اسمامنك التكريقة أو دولة دا فدرالكا يوتوبيا يوير كوغادي وحانو الشيغي بيان كسو بحي أما بيان كسو بحي وزارة دا الرماها الدبادة مريكن كلاقو الشيغي إن dibaatadaas ama xayiraadaas ay uga gol leedahay in la istaajiyo oo la soo afjaro colaadda ka taagan Ismaamulka Tigreega wararka ciyaaraha hadii aanu eegnaa xalay kooxda kubada cagta ee Man City ayaa ku guuleysatay horyaalka facaweyn ee inta muddo ah ay u soo tartamaysay ee Premier League boosaska ayaa lagu kala dhameystay qaarkood kooxii waaweyna oo Chelsea ay ka mid tahay ayaa iyadu isaga hirtay dhamaanba inay ka qayb gasho UEFA Champions League maadaama booska ugu dambeeya ay ku adleysatay markan ciyaarihii xal ciyaaray waxaa kamid ah Arsenal iyo Brighton oo wada ciyaaray ciyaartooda waxay ku soo dhaatay 2 iyo 2 ay ku badisay kooxda Arsenal Aston Villa Chelsea ay la ciyaartay 2 iyo 1 waxaa looga badiyay kooxda kubada cagta ee Chelsea kooxaha kale ciyaar waxaa kamid ah Fulham iyo Newcastle United Ever iyo 2 waxaa ku badisay kooxda kubada cagta ee Newcastle United dhanka kale Leeds United ayaa 3 iyo 1 waxay ku garacday kooxda kubada cagta ee West Bromwich Albion Leicester City waxay la ciyaartay Tottenham Hotspur 4 iyo Everton waxaa ku badisay kooxda kubada cagta ee Tottenham Liverpool waxay la ciyaartay Crystal Palace ciyaar aad u muhiim ah ee Liverpool ayaa ku badisay 2 iyo 2 oo Crystal Palace ayaa looga badiyay Man City waxay la ciyaartay kooxda Everton 5 iyo 2 ay kaga badisay sidaasina waxay ku guuleysatay koobka Premier League dhanka kale Sheffield United ayaa Burnley waxay ku garaacday 1 iyo 2 dhanka kale kooxaha ciyaaray Premier League ka jira waxa kamid ah West Ham United oo Southampton la ciyaartay ciyaartooda waxay ku soo dhaatay 3 iyo 2 ay ku badisay kooxda kubada cagta West Ham United Wolverhamptonna Manchester United ay la ciyaartay ciyaartooda waxay ku soo dhaatay 1 iyo 2 ay ku badisay kooxda kubada cagta ee United ka gudana intaas ayaan jaraan ku halkii wararka dunida anigoo guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinay Abukar Cali Cabdaawo dhanka kamerada ayuu ka qaabeynayay nabadgelyo